waxaa saacado qura ka harsan u dabaaldega saddex iyo idan sano guuradii kasoo wareegatay markii gumaystihii talyaaniga ay ka xuroobeen gobolada koonfureed <laughs> oo markaa laysku <laughs> oran jiray itaaliyan somalilan sanadii i halkan waa muqdisho waxaa laga dareemayaa diyaargarow xooggan oo loogu jiro udabaaldega munaasabada koda luuliyo oo ku beegan biri balsaacaa wasaqda dhexe goorshaegtada afrika marka ay soo dul istaagto laba iyo tobanka habeennimo calanka buluuga oo dhexda kaga aasteysan xidigta shanta gees leh laga dul taagi doonaa halka looga arimiyo soomaaliya waa filla soomaaliye uu ka taagi doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud gooda luuliyo oo markeedii hore kulansatay xuriyadii koonfurta oo madaxbanaani ka qaadatay gumaystihii talyaaniga ahna israaci gobolada koonfurta iyo waqooyiga oo halkaas ay ka dhalatay jamhuuriyadda soomaaliya hase ahaatee sanadkan waxa ay la koowsatay mid ka mid ah maalmaha uu ilaahay u gaaryeelay ummada muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan waa maalmaha ciide balse docda kale madaxda dowlada federaalk iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa caawa saqda dhexe ka qaybgalaya munaasabad lagu calan saarayo si loo muujiyo wakhtiga calanka jamhuuriyada soomaaliya koonfurta la saaray kowda luulyo sanadii kun saaa qo ankii docda kale maalinka biri oo ku beegan kowda luuliyo garoonka kubadda cagta muqdisho stadium waxaa loo diyaariyey munaasabad lagu maamuusaya kooda luulyo oo waxaa kulan ciyaareed ku ballansan kooxaha kubadda cagta ee muqdisho ee magaca caasimada wadato loona yaqaano muqdisho city club iyo sidoo kale kooxda horseed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka madaxweynaha jamhuuriyada soomaaliya xasan sheekh maxamuud mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka bahda ciyaaraha gobolka banaadir iyo dadweynaha caasimada muqdisho ayaa qorshuhu uu yahay inay si wada jir ah sheeda sare kaga daawadaan kulan ciyaareedkaas lagu maamuusayo kowda luunyo xuriyadii koonfurta iyo midoogii waqooyi iyo koonfur sanadii cabdqaadir maxamed c b a magaalada muqdisho